galmudug runtii ood wasiirka amniga u tahayna iyadoo 6 bilood hadda madaxweynihii iyo adinkana waxay aad magacaabantiin ayay suurto gashay in la idin aamino oo la isugu yimaado magaalada Dhuusamareeb bal taasee ku suurto gashay waa maasanta xasan cadde horta ku soo dhawo marka koowaad galmudug waxaad ku soo dhawaanaysaa si nabadgelyo galmudug nabada galmudug dadkeedu midaysan yihiin galmudug mashaakilkeeda inta xalisay haddana u istaagtay inay kii Soomaaliyeed dhabarka u ridato marka runtii sharaf weyn bay noo ahayd inaan galmudug ay maanta nagu sharfaan dawladaha xubnaha ka dawladda federaalka Soomaaliya oo dhammaan madaxweynayaashii ay joogaan maaragtay wufuudii ugu cuslayd madaxweyne walba 10 wasiir oo dawladdiisa ugu xooganayd inuu maaragtay uu soo watay runtii sharaf weyn bay noo tahay waxaan rabnaa inaan ku soo dhaweyno dhammaan dadka Soomaaliyeed gogashani waa gogol Soomaaliyeed galmudugna waa dhul Soomaaliyeed waa dawlad curdina waa sax laakiin dadka ka shaqaynaya curdin maahan waa dad rugcadaa siyaasadeed oo dhan baa isugu yimid halakan marka waxay noogu suurta gashay midnimo haddii la helo midnimadu iyada ugu xooggan xoogoo dhanna midnimada wadata in tawfiiq la helo oo midnimo la helo ayaa noo suurta gelisay in maanta galmudug oo 5 bilood jirta ahi maamulkeedan cusubi inuu Soomaaliya oo dhan in isku soo aaminto waxaad laba arrimood ayaad qarka u saarantihiin inaad guulaysataan oo la yiraahdo galmudug waa meeshii ay ka bilaabatay guusha iyo isfahamka waddanka iyo in aad meeshii aad la yiraahdo galmudug waa meeshii ay ku kala tageen xubnihii marka maxaad samaynaysaan markaas oo kale horta dhul dib u heshiisiin dhul barakaysan weeye dhul dib u heshiisiin iyo midnimo weeye dhul is-afgarad iyo maaragtay haddii aan gogashaan laga rajaynayn wax badan la iskuma yimaadeen waxaadna og tahay dawladaha xubnaha ka dawladda federaalka inaysan kulmin muddo sanad iyo 2 bilood waliba 14 bilood ma aanay kulmin dawladda federaalka iyaguna 14kaas bilood maanay arkin marka tani waxay bilow u tahay oo fura u tahay is-araggani isaga laftirkiisu dib u heshiisiina isaga laftirkiisu iswaafiqida waayo 1 sano iyo 2 bilood baa la kala maqnaa uma malaynaya marka wakhtiga xasaasiga oo lagu jiro iyo xilli muddada ka harsan dawladaha hay'adaha dastuuriga federaalka wakhtiga ka harsan in dawladaha xubnaha ka dawladda federaalka ay wax isla diidi doonaan tan kale dawladda federaalka lafteedii baa 4 khamiistii isfududaysay shirkaanna ujeedooyinkiisa iyo hadaafka laga lahaa waxay ahayd dalkan doorasho inay ka dhacdo muddo kororsi uusan dhicin hay'adaha dastuuriga wakhtigooda ay ku ekaadaan ra'iisul wasaarihiina shir buu qabtay waa waafaqay madaxweynihiina warqad buu ka soo daba tuuray marka almost waxa weeye muwaafaqa guud shirkani sidiisa asagoo la isku imaan buu muwaafaqa ahaaba marka waxaad leedahay taasu signal bay ahayd oo marka xagga ka soo baxay oo fududaynaysa in qoladaanuna ay hadda heshiis gaaraan waa saas weeye wax la isku diidayaa ma jirto Ismaaciil Cumar Geelle mararka qaarkood waxaan arki jiray markii xataa la heshiin waayo lama baxayuu dhihi jiray marka garoonka ayadoo heshiis yahay in laga baxo ayadoo la israacsan yahay laga baxaya insha allahu tacaala wax la isku diidan yahay iyo wax la kala jiidanayna ma jirto dawladahani waxay ku shireen khadka taleefanka ku shireen waxyaalo badan waa isku soo waafaqeen ma ahan kan hadda shirkii koowaad shirkan waa kii foolka ahaa laakiin midaan foolka ahayn oo dhalada gudaheeda waa la soo shiray waxyaalo badan oo ajandayaalana waa la isku soo waafaqay marka halkan waa la isku waafaqaya insha allah aad baad u mahadsantahay iftiin